اسمها جود وزارة عفما تخش مالي لان دكتور محمد عبد الحرقية او قاركم دور في ديانة كل هذه مقالة هرقيسة اي وحا وقاها ضي ورا الشيق يمال ميه قدن بيه اني بحصدين ددغ بعابقى كورونا فارس وحن شلي يمقلي ورره هايا وصدي اي ددكو ايهين ان دد حران او محابيس اللي يهبل باب حصدي يهبل باب حصدي ددكو ما اهم محابيس ودد عافماد arintiisa ku jira oo la socda dhaqaatiirta oo qofku adey xanuunka laga helo ama xanuunka lagu cadeeyo ama laba mid uu noqonayaa qof aad u xanuunsanaya oo isbitaal la geeyo iyo qof ladan oo aqalkiisa iska jooga iyo qof aan calaamad balahayn oo talooyin la siiyo dadka saddexdi waxay ahaayeen dad aan calaamadaba aanay ka muuqan marka waxa la siinayaa talooyin caafimaad dad xidhan iyo dad meel lagu ururiyay iyo midna maaha talooyinka la siinaya waxa weeye koowin ay aqalkooda joogan ilaa labada weega dambe soo socda inta haddana dib looga hubsanayo inuu xanuunkii ka baxay in kale jirkoodu buu ku jiraa laakiin iyaga waxa dib u hoow imika xaaliyan ama imika ahaan uu ku hayaa ma jiro malaha xumad malaha calaamad kale malaha qufac naqsmaha iyo waa dad caadiya oo aan wax calaamado dareemayaan aanay jirin marka ma aha dad la jeel la geeyo meel lagu xiray maaha marka dadka waxaa qoraya inay dee haddana caafimaadka garanayna inay bulshada jahawareer ka daayaan baa fiican waxa la yiraahdaa uu baxsaday qof meel lagu hayo oo meel lagu dee ku xiran baa la yiraahdaa uu baxsado dadku jeel kuma jiraan dadkaasi wasaaradda horumarinta caafimaadku way la socotaa xiriir joogta abay la leedahay habeen iyo maalinba dhakhaatiirtu waanay booqdaan waanay la hadlaan waanay arkaan waxaana ilaa imika aan idiin caddaynayaa inaanay wax xanuuna iyo wax xaalado ku soo biiray midna aanu jirin haddii aan idiin sheego kaysaska la iscreen gareeyey ee laga hubiyo xanuunku waxa weeyaan 1601 1601da wax calaamadaah oo lagu arkay oo laga shikiyey ma jiro sida aad la wada ogsoon tihiin waxa iyadana aanu ka qaadashay baadho dad oo aanu shaybaadhada mar kale haddana aanu eegaynaa oo aanu diraynaa iyadana aanu wixii ka soo baxana la wadaagi doono bulshada aanu sheegaynaa bulshada Soomaaliland inaanu jirin qof cusbitaal loo geeyey xanuunka waxaanu la wadaagaynaa bulshada Soomaaliland inaanu jirin qof u dhintay xanuunkaas waxaanu la wadaagaynaa bulshada Soomaaliland in ay diyaar yihiin goobihii lagu daaweyn lahaa haddii la arko dad xanuunsanaya oo u baahan in cusbitaalka la dhigo qalabkoodii iyo shaqaalahoodiina ay diyaar ku yihiin waxa kale oo aan jecelahay inaan bulshada Soomaaliland aanu sheego in shaqaalaha caafimaadku ay heegan u yihiin gobol kasta iyo degmo kasta oo ay jiraan shaqaale la tababaray oo u baahan waxay tababar u baahnaayeen la siiyey oo u adeegi doona qofkii u baahda xaalad caafimaad ama in laga gargaaro dhinaca caafimaadka ee xanuunkaas haddii uu gobolada ama degmooyinka u baahdo laakiin ilaa imika saan idiin sheegay qof cusbitaal aan geynay ma jiro dadka inta aan imika shanta qof waa shan qof oo labadii horena ay ladnaadeen maxamed soomaali televishinka caalamiga star tv hargey